kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka shabeen qodobada aan idin hayeen waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo magacaabay ergeyga gaarka ah ee dalada bariga afrika ra-iisul wasaare xamse oo walaac ka muujiyey amni darada ka jirta muqdisho kulan lagu taageerayo xukuumadda soomaaliya oo lagu qabtay caasimadda muqdisho golaha wasiirada hir shabeelle oo ka shiray howlgallada ka socda gobolka hiiraan qarax sababay dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay gobolka shabeellada hoose xafladda sanad guurada 16aad ee maamul goboleedka galmudug state oo lagu qabtay magaalada johannesburg qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed aan ku bilaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo dardargelinaya qorshaha ka mid noqoshada dalada bariga afrika ayaa u magacaabay ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimahaasi cabdisalaam cumar hadliye bismillaahi raxmaan raxiim madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo dardargelinaya qorshaha ka mid noqoshada dalada bulshada bariga afrika ayaa u magacaabay ergey gaar ah oo u qaabilsan arrimahaas mudane cabdisalaam cumar hadliye madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa tilmaamay in ergeyga gaarka ah laga sugayo sidii uga miro dhalin lahaa dadaalka ay dowladda soomaaliya ugu jirto ololaha ku biiridda dalada bulshada bariga afrika si dadka soomaaliyeedi uga faa'iidaystaan fursadaha ganacsi dhaqaale iyo kuwa bulsho ay ku tilmaaman yihiin iyo doorka xooggan ee ay ka qaadan karaan horumarka daladan iyo saameynta ay guud ee ay ku leeyihiin gobolka cabdisalaam cumar hadliye ayaa khibrad aqoon iyo xirfad wanaagsan u leh arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah taasoo u sahli doonta inuu ka miro dhaliyo heegsiga dowladda soomaaliya ee ku aadan ka mid noqoshaha dalada bulshada bariga afrika wasiir cabdisalaam oo horey usoo hogaamiyey hay-ado kala duwan oo wadani iyo kuwo caalami ah ayaa soo noqday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumaddii hore ee federaalka soomaaliya iyo guddoomiyihii hore ee bangiga dhexe ee soomaaliya sidaasi daraaddeed madaxweynaha oo ku kalsoon kartida khibradda iyo aqoonta mudane hadliye ayaa alle uga baryay inuu xilka u fududeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa walaac adag ka muujiyey amni darada ka jirta caasimadda muqdisho waxa uuna sheegay siduu hadda amnigu yahay haddii uu sii ahaado in degmooyin badan oo gobolka banaadir amni darro dartood looga soo barakici doono waxa uuna sheegay in xilligani ay jiraan degmooyin qaar oo ka tirsan gobolka banaadir in looga soo barakacay amni darro ka jirta awgood waxaan anigu rabaa inaan sheego magaalada muqdisho amnigeedu bal meelaha kale aan sugu nimaadne intay askari qorwata u baahan tahay waxaa ka badan intay gabar u baahan tahay sidee waaye taas gabadha guriga joogta waxaan uga baahannahay askarigu dee qorigu wataa waxaaba laga yaabaa hadduu maanta o dhan magaalada dhex socdo inuusan cadowga arag laakiin cadowgu gurigu ku jiraa guriga ma galaye guriga gabadh baa la joogta ninkaan waxaan rabnaa inay gabadhu guriga ka saarto ilaa la gaaro inay gabdhaha soomaaliyeed cadowga guryahooda ka saaraan nabad lama helaayo wax kasta haddaan samayno aan hadeertan ciidamo u dirno oon xajaar aan dhahno dir booliiska magaalada dhinaca kale uga dhexbax ciyaal weero meelaha uu ku caydhcaydhsan karaa laakiin cadowga xaqiiqiga ah ma arkayo cadowga xaqiiqiga guryaha ku jiraa waxaan rabaa in cadowga guryaha laga soo saaro oo runta aan isu sheegno dadka soomaaliyeed way ogyihiin cadowga guryaha inuu ku jira way ogyihiin marka guryaha ka soo saara haddaad guriga waaku ku jiraa aad dhahdo guriga uu ku jiraa haddaad dhahdo waa laga soo saaray dowladdu way ka soo saaraysaa laakiin dee gurigaagu xurmad buu leeyahay adoo sharaf laa dhex degan cadowga kuu dhex jiifa adun baa og askariga marka baahida aan u qabno waxaan uga baahi badannahay gabar soomaaliyeed oo qiimo leh oo iimaan leh oo waddan rabta oo dal jecel oo dhahda cadowgii halkan uu ku jiraa marka waa in taas horta aan ka shaqeyno waxaan u baahan nahay cadow
in loo midoobo maahaane aan cidna keligeed waxba ka qabanaynin baa jira. Sidaa darteed waa inaan u midoobnaa. Culimmadu waa inay hadlaan oo bulshada la hadlaan. Ganacsatadu waa inay diyaar garoobaan oo cadow waa in la iska qabto loo diyaar garoobo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh waa inay diyaar garoobaan oo dagaal u diyaar garoobaan. Dalka si loo xorayn lahaa ay u diyaar garoobaan. Dhalinyaradu waa inay diyaar garoodo. Askariga Soomaaliga ee dagaalamaya waa inuu ogaado in uu haysto taageero, inuu haysto bulshadiisa ka haysto. Waa in lala daba alalaasaa, waa in biyo laga daba wadaa, waa in bur iyo buskud loo sameeyaa oo laga daba wado. Laakiin haddii uu keligiis noqdo oo idda habaanta warabbu ka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun, sheekadu hadday tahay dee intuu soo marmaro oo wixii kusoo dhaca buu iska soo noqon asagana. Kadibna fadhida waa rabteedii, dowladdanina halkana bay 4 sano kaga dhammaan, ta kalena way kaga dhammaan, ta kalena way kaga dhammaan, saan baan ku jiraynaa. Sanad kastana waxaan dhahaynaa dadkeennii gurmada u baahan yihiin, beerihii baan falan laanahay, cadow baa haysta, kuma jiri kara sidan. Waxaan u baahannahay nabadgelyada walaalayaal inaan si dhab ah uga qayb qaadano. Kulan lagu taageerayo xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay Muqdisho, kaasi oo ay ka qayb galeen labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah golaha wasiirada, sida warkan ku faahfaahinayo Sakari Axmed Muuse. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qabanqaabisay beelweynta mudulooda, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada beelaha Soomaaliyeed, iyada oo lagu taageerayay laguna soo dhaweynayay xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xubna ka socday golihiisa wasiirada, xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ugu horeen wax garadkii ka hadlay munaasabadda ayaa ka dhawaajiyay taageerada ay u hayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa cusub. Waxaa ku qoran tabeelle, magac beeleed ku qoran yahay oo ah beesha dhigtay. Macnaheedu taasu maahan beeshaasu inay gogosha leedahay. Gogosha waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed inta fadhida iyo inta ka maqanba. Marka beeshaani dabka idin gasha waa adeegiisa keliya. Soo dhawaadaan idin leenahay, markale soo dhawaadaan idin leenahay. Ujeeddaduna waxay tahay inaan dowladda xukuumadda cusub soo dhaweyno, u ducayno, lana shaqayno. Madax badan ayaa dalka soo martay, baahi badan baan haysa, khaasatan magaalada Muqdisho haysa, ummadda Soomaaliyeed dhan haysa. Ra-iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaadu waxaan idinka rajaynaynaa Ilaahay idinkii inaad noqotaan ummadda Soomaaliyeed baahida dadkii ka qaadi lahaa inaad sabab noqotaan. Ilaahay idinka rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan idinkaga baryaynaa, dadka carabuhu waa naga fiican yihiin oo madaxdooda waa u ducayaan. Ummadda meeshaan joogta oo muslimiinta oo walaalahaya, waxaan si gaara uga codsanayaa ha loo duceeyo xukuumadda, ha loo duceeyo madaxweynaha, ha loo duceeyo madaxda dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filisha, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in Muqdisho maqaam sare ay ku soo dhaweysay xukuumadda cusub. Mudane ra-iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaada waxa looga fadhiyo muuqaalkan ayaa ka turjumaya. Waxaan rabaa inaan hadalkayga yareeyo, balse aniga iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan waxay soo dhaweynayaan mudane ra-iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaada. Ra-iisul wasaare, bulshada halkan maantay kugu soo dhaweynaysa oo qaybaha bulshada oo dhan isugu jira ayaan ku hadlayaa codkooda, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mukhtaar Roobo Cali Abu Mansuur, ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda. Dhammaantiina waad ku mahadsan tihiin
anigu maanta waxaan dhihi karaa labada dhinacba waan ka tirsanahay oo beelweynta dhigtay gogosha anigu xamar xaafadan iskoolkan 15 mayl hoostiisa xaafadan ayaan ku baan gaaray oo adeebeeshaan ka mid ahayba erhad muqdishaanahay tan labaadna xukuumadda la soo dhoweynayo ayaan ka mid ahay runtii ilaahay baan u mahadinaynaa waxaan hubaa xukuumad sida la sheegay ododkii ugu badnaa ayaa lagu ansixiyey baa la yiri mid kalena shaki igama jiro xukuumad ay sidan u soo dhoweynayso beesha mudulood ay gogoshaan u dhigtay ee qur-aankii lagu yaqaanay iyo faatixadii in ay la daba taagan yihiin shaki ma jiro kuma jiro way guulaysanaysa insha allahu tacaala ma badinayo warkayga runtii isbeddelka meeshaan ka dhacay iyagaa waxay u ahaayeen udub dhexaad ee badbaado qarantii ay sameeyeen soomaaliya oo dhan baa ku badbaaday dowladnimadaa ku badbaaday wadajirka maamul goboleedyadaa ku badbaaday maskiinkan maxbuuska xataa waa ku badbaaday ra-iisul wasaare xamse cabdi barre ayaa u mahad celiyey waxgaradkii soo dhoweynta u sameeyey aada iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa beeshaan sharafta leh qaybaheeda kala duwan oo dhan oo ay ugu horeeyo imaamku madaxda kale ee dhaqanka ee sharafta leh ganacsatada gabdhaha soomaaliyeed ee sharafta leh ee beeshan ka mida culimada siyaasiyiinta iyo dhammaan qaybaha saraakiisha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha ee halkan fadhiya sidoo kale waxaan runtii bogaadin usoo jeedinayaa oon u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay ee soomaaliyeed oo beelaha soomaaliyeed oo dhan ah oo qaybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed oo dhan ah xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare iyo golaha wasiirada ee ka soo qayb galay iyakana waan u mahad celinayaa intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan ka sheego horeyna waa loo sheegay soo dhoweyntan waxaan u qaadanayaa soomaali jacayl waxaan u qaadanayaa dowlad jacayl waxaan u qaadanayaa horumar jacayl waxaan u qaadanayaa amni jacayl waxaan u qaadanayaa in midnimo jacayl intaba intaba way tahay cinwaankeedu waa beel laakiin waa dowladdii soomaaliyeed oo dhan iyo ummaddii soomaaliyeed oo dhan mar kale waan idin mahad celinayaa waxaan rabaa inaan dhowr fariimood oo kookooban meeshan ka diro qodobka koowaad walaalayaal maanta dalkeenna waxaa horyaalla arrimo muhiim ah oo ay tahay inaan si wada jir ah dhammaanteen inaan u adres gareyno imaamka beelaha mudulood ayaa soo xiray madasha soo dhoweynta sukayna cafiyo dowladda kore allah ka dhigo tii siyaada allah ka dhigo madaxweynaha dembigiisa allah dhaafo dad macaano noo keenay isagana allah cafiyo ra-iisul wasaaraha muraadkiisa allah sahlo ilaahay iladkiisa dowladaana tii la mahadsha allah nooga dhigo inta dhalata la weyn jira mudda inta dhalato noo talisa allah ka dhigo ilaahay idankiisa ducada maanta oo dhammaan kasoo horjeedna in dhilla waa soo gaabiha ayaah adduunya aakhiraba dambigiina allah dhaafo allahuma salli calaa muxamed wacala aali zakariya axmed muuse t v ka shabelle muqdisho madaxweynaha maamulka hirshabeelle cali guudlaabe xuseen ayaa maanta gudoomiyey shirka golaha wasiirada hirshabeelle shirka golaha ayaa looga hadlay arrimaha amni dardargelinta dhismaha golayaasha deegaanka iyo mashaariicda horumarinta beeraha madaxweynaha ayaa wasaaradda amniga gudaha ka dhageystay warbixinta howlgallada lagu baacsanayo al-shabaab ee ka socda degmooyinka maxaas iyo matabaan kaa oo laga gaaray guulo muhiima iyada oo al-shabaab laga xoreeyey deegaano badan madaxweynaha ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ka dhageystay warbixin qorshaha kaga aadan dib u bilaabida dhismaha golayaasha deegaanka iyada oo wasaaraddu sheegtay
in dhawaan ay bilaabi doonaan dhismaha gola deegaan si bulshada ay isu doorato. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka maamulka Sir Shabeelle ayaa golaha u soo gudbisay warbixinta shaqooyinka socda ee lagu hagaajinayo kanaalada biyaha iyo kuwa la rajaynayo in wax ka qabad lagu sameeyo. Wasaaradda Beeraha iyadoo sidoo kale sheegtay in ay wadaan qorshe lagu horumarinayo beerista briiska iyo dalagyada kala duwan oo faa'iido weyn u leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Hir Shabeelle. Madaxweynaha ayaa bogaadiyay xubnaha golaha wasiirada isagoo kula dardaarmay inay dardargeliyaan qabashada shaqooyinka culus ee horyaalla. Qarax sababay dhimashii dhaawac ayaa ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose deegaan ka mid a. Warqabadka Shabeelle ayuuna u waramay gudoomiyaha deegaanka ay wax ka dhaceen, waxa uuna ka hadlay siday wax u dhaceen. Qarax wuxuu ka dhacay wadada isku xirta Cabdidigil iyo Sabiid, wuxuuna la kacay motofecom oo la kacay mootooyinka lawlubaadley dadka shacabka ay ku kala adeegsan. Mootadana kole waxaa saarnaa nin askari ah iyo nin shacab ah. Ninka shacabka waa fulintay, askarigiina uu ku dhaca. Waan gartay. Marka deegaanka uu wax ka dhacay, deegaanka Sabiib imisa kilomitir buu jiraa? Walaahi ilaa iyo 2 kilomitir uu jiraa meesha wax ka dhacay. Waa wadada ka baxda miyaa mise waa wadada soo gasha meesha qoruxu ka dhacay degmada? Wadada ka baxda. Marka miinay ahayd soomaahan meesha lagu aasay? Haa, miinay dhulka lagu aasay. Waan gartay. Marka laga yimaada asgariga dhaawaca iyo qofka dhimashada ah, maxaa kaloo khasaare uu jiraa? Wax kaloo khasaare jira malaha. Ninkaas maskiinka shacabka meesha ku dhintay iyo askarigaas ku dhaawacmay iyo mootadii oo meesha feeti ka soo gaartay. Waan gartay. Dadkii iyaga meesha ka agdhawaa wax kale oo khasaare ma jiraa? Maya, alxamdulillah, wax khasaare kaloo dheeri ah oo wax soo gaari ma jirta. Hadda meesha wax ka dhaceen bal xaaladda ka waran waa sidee? Hadda alxamdulillah xaaladda caadi waay. Ciidamada amniga markii meesha gaaray, maamulka iyo militari isku jira, marka wadada isku socodka gaadiidkii wixii oo dhan hadda waa isku socdaa alxamdulillah. Qofkii dhintay ma la aasay isaga? Maya, weli lama aasi. Meedkiisa dadkiisa la goobnay, waxaa afkuya hadda loo sii qaasay gaari oo saarnay. Askarigii dhaawaca isaga xaaladiisa ka waran? Askarigii dhaawaca xaaladiisa alxamdulillah iska fududahay, wax saas soo gaari malaha. Gudoomiye, wadadan xiriirisa ilaa Afgooye iyo deegaanka Sabiib iyo ma mootooyinka qaraxyada loo dhigayo ama miinooyinka halkaa lagu aasay aad bay usoo bateen, ciidamada amniga halkaa ma joogaan miyaa? Way joogaan, way kusugan yihiin ciidamada amniga. Inta taraankooda aan way qabtaan. Waan gartay. Marka qaraxyadan maxaa soo celceliyaas leedahay? Wallaahi maalmaha waa qaraxyadan waa nagu yaraay jirtaaki oo nagu dhacay. Dhacdo Soomaaliyeed maanta ay xusuusu maaha. Soomaaliya meel walboo naga dhacaa. Marka kole qatar inoo qorneed waayo, qatartaasna waa nagu dhacday. Marka insha allah hadigadigadigi dambeen in dadaalkeedaasi laba jibaarno aan rajaysan hadda aliina. Deegaanka Sabiib ciidamada dowladda jooga oo gacanta ku haya Soomaahan amniga, xaaladda bal amni ee degmada iyo deegaanada ku xiran ka waran waa sidee? Maasha allah, aad iyo aad ay bulshada iyo ciidamada isu dhexgaleen. Maasha allah, wax dhibaata hadda oo ciidamada ku qablana malaha, ayagana shacabka wax dhibaata imaanta qabaa malaha. Waan gartay. Marka laga yimaado ciidamada xoogga, kuwii Artemis iyaga deegaanka ma joogaan mise ciidamada xoogga unbaa gacanta ku haya deegaanka? Ciidamada kala duwan way joogaan, hadda daraawiista, hadda boliista, ay koonfur galbeed iyo dowladda dhexe wada shaqeynta shacabka iyo ka waran maamulka iyo ciidanka xoogga ee halkaa jooga. Maasha allah, hadda waa isku dhaqana wax maanta ama dhibaatooyin ama xabasho ay ka dhex jirta malahan. Waayahay. Dhinacii bal ka waran gudoomiye, dhinaca abaaraha degmada xaaladeedu waa sidee dhanka abaaraha? Wallaahi dhanka abaaraha deegaanku aad buu u liitaa, in loo soo gurmad u baahan yahay. Kale Soomaaliya oo dhan abaaraas dhan walba way saameeyeen, deegaankana si gooni ay u saameeyeen. Alxamdulillah, waa arrin alla xagga rabbi ka timid. Haddana insha allah inoo alla naga bixiya rajeynaynaa, inkastoo hay-adaha caalamiga ah u baaqeen in deegaanka ay soo gaaraan oo dhanka abaara ah, hadday xoolo dhaqato tahay iyo hadday beeraleydaaba labadaba ay abaaraha saameeyeen, ay wixii markaas hay-adaha caalamiga ay lasoo gaaraan ay lasoo tacaalaan hadda la yidhaaha. Waan gartay. Wax gurmad ah oo dadkan loo fidiyey dhinac walba ha noqotay ma jira gudoomiye? Maya, ilaa ayaa dartaan wax la soo gaarin malahan.
meel walba waa la xiriirnay ilaa iyo wasaaradda gargaarka waa la xiriirnay ilaa iyo haddana waxna soo gaari ma laha. Waayahay, bal baaqaaga ugu dambeeya muxuu noqonayaa? Baaqaaga ugu dambeeya wuxuu noqonayaa in dadkan masaakiinta beeraleyda iyo xoolo dhaqatada awaarada saameeyeen in wax lala soo gaaro lasoo tacaalo si markaas ayagana ay samata baxaan haddaa la yidhaaha. xaflada sanad guurada 16-aad ee maamul goboleedka galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalkaasi koonfur afrika sida warkan ku soo diray cabdifitaax. magaalada Johannesburg ee dalka koonfur afrika waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii 16-aad ee maamul goboleedka galmudug. xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal shacab soomaaliya kuwaasi oo isugu jira waxgarad, aqoonyahano, siyaasiyiin, culimowdiin iyo dhalinyaro. qaar ka mid ah oo maadaasha ka hadlayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan: wax kastoo aan faraha kula jirno, hadday ahaan lahayd ilaahay kuma soo diidaan inaan dowlad taageerno, iyo hadday ahaan lahayd inaan ilaahay kuma soo diidaan aan hawl kale ku jirnaba, mar walbaba ilaahay aan ka cabsano meel kastoo aan marayno. waxaa ilaahay uga mahadnaqaynaa maanta inaan maamul leenahay, dad midaysan nahay, meelna aan ka soo jeedno intiina quruxda badan iyo hablaha quruxda badan ee saaka calanka isu soo xirnay, in aan muujino isku xirnaan. dadku waxaa keliya horumar ku gaari karaa waa midnimo. haddaydnaan midnimo helinna meel walbood joogtaan horumar ma gaari doontaa. sanad guuradii 16-aad ee kasoo horeeyatay aasaaskii galmudug isteed waxaan dhammaanteen caawannahay galmudug soo saas maaha. waa xaflad qurux badan oo aan laga sheekeyn karin. aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan reer galmudug, hambalyada farxadda dhammaan waan idala qeybsanaynaa. waxaan leeyahay madaxweynaha galmudug mudane qoorqoor ugu aqaano nabadoonka galmudug dhammaan ee galmudug heshiisna ka dhigay ilaa haddan u diyaarsan iyo sii wado. waxaan leeyahay madaxweyne nasii wad nasii ugaani. waxaan u rajaynaynaa galmudug barwaaqaan u rajaynaynaa maadaama uu jiray maamul 16 sano jiray. waxaan u rajaynaynaa insha allahu oon ugu dacaynaynaa inuu noqdo maxay ahayday mid sii weynaada. galmudug anigaa u dhashay yanayskii anaa dhex tegay anaa qabyo dhowr habeen ku dhaxay oo maalmo jiray anaa xaradheere diin inqaaska laygu dhigay ceeleer anigaa ku dhashay cadaado anaa dhex maray. dadka walaalaha oo wada degan lambarka waxa baahiya wada dib u heshiisiin iyo in la isku keena markooda. dadku markay isu calaldiyooyihii oo ay waxa ay kala tabanayaan dhexdooda laga qaado oo dhulka isku sheeganayaan ay laga kala fiyoodaysiiyo. annagana waxaa la rabaa inaan gacmaha qabanno inaan waxaa la rabaa insha allahu tacaala kor u qaadno kaxayno maxaad nooga baahanti inaan raadno ee aanan lugaha ku dhegin oo noo siiyo. sidoo kale xafladda waxaa qadka telefoonka ooga qayb qaatay madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor. reer koonfur afrika, sida aad u xusteen maalintaas ee qiimaha badan ugu fadhisa, sida aad isu aaamisheen, sida aad u diyaarsan tihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. cabdirashiid xuseen karash, raadiyaha iyo tv-ga shabeelle, koonfur afrika, johannesburg. guud ahaan warka habeen oo aad kala socoteen telefishinka shabeelle oo aan idiin soo diyaariyey idinna akhrinayaani oo aasifo cusmaan waa naga intaa.